waagii u dambaysay waxay gaadhay garoowe in dad Soomaali laga tarxiilo la yidhaahdo waa ajaanib oo xamar lagu daadiyo. Waxay gaadhay in laga ururiyo Hargeysa oo lagu daadiyo walaweynaya Kismaayo waa ajaanib. Waxay gaadhay Muqdisho intii laga tarxiilay Itoobiya loo dhooliyo waa ajnabi. Xaggee u socotaan? Laakiin mar aan markan ahayn baad ogaan doontaan waxaan ka qaylayay wuxuu ahaa iyo inuu xumaa inuusan markaas garan doontaa. Ummadda tafaraaruqeeda, kala jabkeeda, kala taggeeda, laa diinan walaa dunyan ha ka qayb qaadanina. كتالينينا هرمود هاون نقونينا كتابك الله وذا قبصدا إدنكو مدأ مدوبة من نمضة إلالية اسكو الضوبنانتا أوليا دير كياد نقضة تفراروقة يكالتاق اسكا إلالية وحامرك واجبة قضب كاسا هادا عن ربائنا براروشي إنان كمدو نقون مدكا أهانو عباداتك وحواجبة إنان كمدو نقون مدكا أهانو عقيدة هي توحيدك إيمانك waxaa waajib inaan ka midowno siyaasadda iyo nidaamka dawliga ee adduunka ka jira inta la midayn karo muslimiinta cibaadadooda iyo diinkooda waa in la mideeyo inta la isu keeni karo dacwo aqoodooda iyo tawxiidkooda iyo iimaankoodana waa in la sameeyo waa waajib maamulkooda iyo taladooda siyaasadeed inta la midayn karo in la mideeyo waa waajib walidaalika waxay muslimiintu culimadoodu ku ijmaacaan oo idaylkooda isku raaceen in muslimiintu aysan yeelan karin hal madaxweyn wax ka badan hal madaxweyn wax ka badan konta iyo dhowrka dawladood iyo waxa islaam sheegto dhan waxa la doonayaa hal madaxweyne inuu u taliyo ijmaaca waxa soo guuriyay imaamkiina Abu Abdullah Shafi'i Muhammad Idris al-Hashimi baa soo guuriyay al-Muttalibi asaga soo guuriyay ar-Risalu ku soo guuriyaa wadaadii la qarnigaa baa soo guuriyay kuwa ka dambeeya soo guuriyay waa mas'ala aan muran gelin baad ahli al-bid'ah يا قرنك شنات خلاف كيني وابهدي مسلمين نقضاء مالا قوت باقالي كوا وركو ديس كدا علماتي مسلمين تا اي صحابة اي تابعين اي اطباع التابع علمي قوت الدحلي سوق ورشي باقو كوا عدي مسلمين توا اينا يشان هل مدحويني هل كان مدحوينينا هدوسان كتابك ربك انو حكم المحي انو قرن ما هيو الهي با يلي واعتصموا واعتصموا بس لما دهين وعلا ايه بحب الله جميعا مذوبوا هكالة تقين اللقمة دين وانا كتابك ربك يكون مذوبان حديث كادا هايزين وان تعتصموا بحب الله ولا تفرقوا حديث كيف صحيحات قرن ايسان اضون لقا قرقران او تمقون علي او سنبق افسن هدو تلضا ايدين قبتو لكن كتابك ربك انو حكم النبي قوه قان سبب ما اقام فيكم كتاب كتاب الله ما أقام فيكم كتاب الله دولة مسلم كشرعية وحي كقاضي نيسا وحي نقول حكومة يسوا إيه شرعية دو كقاضي ما يسوا جمعية دو قرما كده حيس دين ورك إسكا إلى لي نينك هو النبضون ووضيق الرير كمحيكوية هاي وأنا تلاهدان دينك نقول ما أملا كتابك رب جيبه وقول يا هاي شرعاته نقول ما أملا وحو قرن واي علمته وقية وحو يقان أساقا نوكال الطور لكي أضيته وحا نوصو مقعابي madaxweyne hebel amel uu kala tagay ma aqama fiikum kitab allah ummadda min nimadeedu waa shay muqaddas ah waa shay diineed waa waajib diineed waa daruuriyya sharciya waa daruura ijtimaaciya aqliya bashariya ummad qayb santay waxba noqon mayso 2007 waagan ka qayl yahayd in la iska daahadaan muslimiin kale isu keenay weynay inteena yartay soomaalida lama qaybin kartaan bad ila yaabaysay hawsha iska ilaaliya haga qayb dalabatu ulumaatiin mustaqbalka culumadoodi baa tihiin mustaqbalka culumada noqon lahayd baa tihiin culumada mustaqbalka noqon la soo bixilay ummada hoggaamin lahayd baa tihiin iska ilaaliya ummada tafaraaruqeeda kala jabkeeda kala taggeeda laa diinan walaa dunyan haga qayb qaadanina haga talinina hormood ha u noqonina maamul goboleediyaha jira ha ictiraafina ha ogolaanina laga bilaabo jubbaland ilaahe ilaah Hargeysaland lama ogolo waa baatil sharci maaha hawsha iska ilaaliya haddii dad caama iyo culimo aafaysan la dagay idinkiyan la idin dagay shaydaan yusa idin dagay ummada muslimka waxa kala jabinaya waa gaalo gaala qaybinaysa dan soomaaliyeed maaha arin diineed maaha mid ijtimaaci maaha mid bulsho maaha waa mid mustaqbalkiina lagu baabinayo jiritaankina lagu baabinayo idinka jiritaankina iyo taariikhdina lagu baabinaya waagii u dambeysay waxay gaadhay garoowe in dad Soomaali laga tarxiilo la yiraahdo waa ajaanib oo xamar lagu daadiyo waxay gaadhay in laga ururiyo Hargeysa oo lagu daadiyo walaweynaya Kismaayo waa ajaanib waxay gaadhay Muqdisho intii laga tarxiilay Itoobiya loo dhooliyo waa ajnabi xaggee u socotaan
مركزات كلا صحابين إنسان إسكا إلالية لما تغير كرو ودين حمو مرا بنانو سومالي هوشا ويقول بسات لكن دين ما ينتن نولاي لكن مرا أن مركنا هين بد أغان دونتان وحان كقيل يوحو أها إيو إنو حماي إنو سامركزات غران دونتان وضيب سومالي با ليدي دوق سوماليات با نبادون لومك عام أمن قلبا ومال امتحان كسو عدد قلب كيبا ويل با دري مدح لقش نبادونو كالحكم با ليهوش واتان وحاجة لقرن لأيهاي وحلو ويش قورع انتا سرك أقوية دريقي مدح ويش أسكو هراي وحالي ولي ويشنا دمت دريقنا واكنا محاصم دريقنا تشبيه ويتشبيه ما كدريقنا تشبيه ويشنا قورعي يوضيق النبضون كان مراد سلف رقي ووي ما حجرا لي أذاني لي ويش قورع أذان نجيري قورع ويش دريقنا تشبيه أمر كذون بانو يا الله محام بين نجيد هذا برشدي يعامد الحكومة هاي تلقي حلو حن لقيا هيا ما أنت عطيت يا الله يقط ما عدو غير كنيك أطلين له مرير كجرم واي قبم واي مركن ويش قورع علىها جرم واي ما يد ويش دي اللي قورع ما ذي حكوا رايا دريقة هدو دريقة ولا ciibine nabadon mawaalan tay dhii waay ee qaban waay reerkan wuxuu maalinkan dhinto cidii u talin lahayd iyo say u sii jiri lahaayeen ya ka walba harsan oo ku yahayabo qodiga meed faanta wuxuu jeedin nin walba garanayo maankiisu dool yahay hadii weel madax ay la gasho kildi ama dheri in si ka loo xaliyo mooyeen in lagu xalin karin hal la weesha ka qiyam badan dheriga halka hadii la way maxay noqon lahayn in la yiraado dheriga jabiya laakiin weesha ka bilaabo gowrac surkeeda markuu ku haro dheriga dheriga hadana bafasna ka sii waa waxa Soomaaliya ka taagan waxa u sacabaynaysaan oo waxa taageeraysaan waxa la digi damleedihi inaba wad fahmi laadihi intina hadda meesha fadhida wixii absamaana Jubbaland bay taageersan yihiin wixii raxaweyn iyo hawlahaana maxay taageersan yihiin ya konfur galbeed baan rabaa wixii gobolaha mudu ka soo jeeda ama gudir iyo xawaadlaana maxay taageersan yihiin Hirshabeelle iyo Galmudu Soomaa maxaa qosaysan runtay weey wixii dulbahantay warsangali isaaqna maxay taageersan yihiin Soomaaliland hartigintiisa kalara iyo qayb bar gudir ay dir kalana iyo sheekhaal kalana waxay taageersan yihiin Puntland wixii aan ka tago ogoma tagay inaan qursanayo waan u hafay ila bariyan lisdeen maay waxaan ka tagay balaayadi balaayada Soomaaliya qaybanis jigjigelan baa i dhiman jigjigelan ayadu xoog baa lagu haystaa way idin dhaami lahayd laana 500 sano gumeystii haystaan baa welin haysta kuwa kulmo meesha la keenana waa on kulbani niman gumeystaan ma tala way isdhaaman mooyeed iyaga kala khayr badan oo isdhaaman mooyeeni fircoonki hadda ka tagay baan ugu daraa ka kale hadda jooga dhaama oo umada ku yarnasatay laakiin kulligood baa niman ma tala ninka adisaba ka tali saamata misama khulaasadu iska ilaaliyo waxaan u jeedaa misalka ka wada idinku misaad dhax fadhiyo tooxid iyo diin iyo wanaag baranaya haddana xumaantaasi qalbiga ka taageerina umada ka badbaadiyo ooga diga Soomaaliya min nimadeedu wax muran la gelin kara maaha diiniyan baan muran loo gelin karin dadniman muran loo gelin karin mustaqbal iyo aayatin baan muran loo gelin karin nin walba dulmiga maanta ka jira Soomaaliya taageerana kii uu aayo way carurtu sukaarki doona ana idin idi iska ilaaliya qodobkaasi waa qodob aan rabay inaan baraarujo.